marwarhooda axmed yaasiin oo ka mid ah xubnaha komishanka xuquuqda insaanka somaliland ee gobolka saaxil umbatasha oo maanta wareysi gaar ah siinaysay telefishinka star ayaa ugu horreyn waxa aan wax ka weydiiyey muddadii 4 sannadood ahayd ee shaqadaasi hayeen waxyaabihii ay ka qabteen komishan ahaan gobolka saaxil baahiyaha xuquuqda insaanka waxaanay tilmaamo ka bixisay waxyaabo badan oo ay ka qabteen muddadaasi oo u badan dhinaca cadaaladda بسم الله الرحمن الرحيم مرتا وسلامية ورياش قبلك وسلامية ويا ورياشي أن أول بقى نجو أن لش قين شري بهيا قبلك يدنا قبلك أنا مركن كهر لايو قربها يجاها هاد يشرنا وحي للصحة يو وحي ونا جبنا بالشدة أسو قدبية وايدن كم ما حد نقيا وده شقين تا سؤال شاء أدوي ديسي وسؤال حق لي يقولي ما ها ولو وقت هره ina isoo qabtaan ayaaba ahayd alxamdulillaah saaka ay suurta gashay ee gobolka maxay hetelay qofkii u matelayay anigu aha hadii aanu matelayna xafiiska weyn ee komishanka xuquuqda insaanka wuxuu ka furnaa caasimada oqra markii komishanka eegana cusub yimi waxaan suurta gelinay in xafiisyadu iyo shaqaalaha komishanku ay gaaraan gobolada gobolkeenana waanu keenay xafiiska komishanka waanu keenay shaqaalaha komishanka waanu keenay isduwana uu noo jooga maanta maxkamadaha kiisaska ka dhaca ee dadka gobolku ay ka hadlayaan waxaanu haynaa looyaro looyar baa noo jooga ugu shaqeynaya si lacag la'aana oo caawinaya muddo badanna imika way ka shaqeynayeen arrimaha ugu badan ee nagu soo noqnoqonayay waxay ahaayeen arrimaha dacwadaha la qaaday aan la fulinin waxay ahaayeen arrimaha kufsiga kufsiga ka dhaca waxay ahaayeen arrimaha muddadhaafka maxaabiista ku muddadhaafaysa jeelasha iyagoo xuquuq yaro madaniya lagu leeyo laga bixin karayo waxyaabahaasoo dhan waan qabannay waana booqan kartaan suduwaha iyaga waa idinku yeedhi karaa oo kiisaskii ugu dambeeyey 2 sannadood ee ugu dambeeyey uu galay ee maxkamadda waa lanaga heli karaa markaa dee taa aan xafiiska keenay gobolkiiba de ana u matelayo miiska oo lagu wada hadlayo ee xafiisyada iyo wax lagu kala goynayo waan u fadhiyay gobolka waanan idiin keenay xafiiskiini waxaanan bulshada u soo gudbinayaa inay toos ula xiriiraan ninka lawyerka ee suduwahaana ka ah xafiiskayaga gobolka sahal la yiraaho in ay ula tagaan kiisaska socon waayey ama lacagta loo la'yahay qaar horo badanna uu kala shaqeeyo waan sidii komishinar rood axmed yaasiin ayaa waxa kaloo ay sheegtay in komishanka xuquuqda insaanku berbere ka sameeyey xafiis uu qareen sharciyaqaanu joogo oo si bilaa lacaga ugu doodayo dadka aan awoodin inay qareen sharci qabsadaan sidoo kalena uu kala talinayo arrimaha sharciga mas-uuliyadda annaga qaadnay looyarkaasi cid kasta oo u tagta si lacag la'aana ayuu kula shaqaynayaa weliba waxaan uu sameeyey xafiis maxkamadda albaabka laga gala halkii makhaada yar ee bibitadu ka furnayd gudaheeda waa ka xafiis waa looyar lacag la'aana taasaan bulshada ogeysiinna ugu baaqaynaa dacwadaha aanay awoodda u hayn iyo dadka jilicsan ee laga awood badan yahay ama xukun dowladeed ha ku ciiro ama nin lacag haysta ha ku ciire inay la xidhiidhaan halka marwarhooda axmed yaasiin oo aan wax ka weydiiyey xabsiga weyn ee berbera oo ah mid qadiimi ah adeegyadiisuna aanay ahayn kuwii loo baahnaa maadaama magaalada berberana ay tahay magaalo xeeba iyo waxa ay ka qabteen ka komishan ahaan iyo waxa uga meel yaalla ayaa sheegtay inay ku talisay in xabsiga weyn ee berbera gabi ahaanba la xidhibo sababo badan awgood waxaan u gudbinay rib 4 sannadood aan joognay ribootka waan ku darnay buug waan soo saarnaa ribootka sanad kasta waan ku darnay madaxweynaha waan u gudbinay dhammaan waxaan soo jeedinay in gebigiisaba la xidho dowladdu inay jeel cusub dadka u dhisto ama kan la dumiyo dib loogu dhiso waanu soo gudbinay inaan cidi ku noolaan karayn dhimashadii sannadihii ugu dambeeyey ka dhacdayna waanu gudbinay ribootkaygaasi ilaa madaxweynaha iyo hay-adaha khaseeya dhammaantood waanu gudbinay geesta kale marwarhooda axmed yaasiin ayaa waxay ka hadashay baahida ay shacabka berbera u qabaan koronto ama layd 24 saacadood oo jaban maadaama oo dowladda isutaga imiraadka carabtu ugu deeqday dabdhaliye 7 megawatt ah hase yeeshee aanay ilaa hadda ka haqabeelin laydhkaasi shacabka berbera dhinacyada adeega iyo weliba qiimaha oo ay sheegtay in ganacsatadii dalka u waaweynaa ay u soo lacag doonteen inay shacabka masaakiinta ah lacag ka sameeyaan baahayaa berbera way badnaayeen laakiin maanta ugu daran waxa weeyaan waa laydhka berberi waxaa lagu deganaan karaa nadaafad iyo biyo iyo layd nadaafad iyo biyo waa haysataa
magaalo aan wax ka dhinayno oo wax ka khaldanayna adduunka ma jirto wali oo waa la socda Roma wali la dhisaya Mareykan baa wali la dhisaya laakiin laydkaasi waa caqabada ugu weyn ee jirta berbera waxa ka jira in laydka waliba aanay dadka haysta ogoleyn in laga hadlo waxa ka jira in ay magaaladu magaalo ay dan yar badani degan tahay inta dib uu u shaqeysanayeen in kale aanay laydka maanta lacagta lagu soo dalacay aan iska bixin karin waxa ka jira in ay dadkii ka xagaabaxayaan oo ay ka xagaabaxeen aabayaashii iyo hooyooyinkii caruurtii kuleelka awoodood leedka aan iska bixin kareen ay ku kala lumeen waxa ka jira in ay meheradaha yaryar ee laga ganacsanayay ee qutul daruuriga laga soo saaray inta badan ay u kacayaan oo xidhmayaan leedka maadaama aanay leedka iska bixin kareen oo talaagadoodii aan isticmaali kareen marka magaaladan waxa ku ciiray dadkii lacagta haystay ayaa leedkii qaatay ha qaataane waxay qaateen hantigii solarka ahaa ee la siiyay ee maxay ahay toolay degmada la siiyay ayay qaateen oo malaayiin dollar ah een waxa ay ahayd inay dabkaasi wax badan ay dajiyaan waxay sheegeen dabka raidkiisa inay heerka ka dhigeen laakiin khiyaama wali ku jirta saacadaadii baa laga qaadaya meel baa lagu xiraya wadnaha la goynaya waa la khalkhalinaya waa lagu soo xirayaa inta maalin la haysto halka ay khiyaamadu ku jirtaa waa halka waxaana loo leeyay magaalooyinka berbera ugu jaban haday ugu jaban tahay talaagada Hargeysa taliyada berbera taala maxaa kala duway ilo guriyayaga Hargeysaba way yaalaan aniga oo shaqeeya oo maanta dadka la tuhmiyo kamida ayaa 20 habeen hadii aan berbera imaado xamil waayay mukeefka yare gurigeyga ku xidhan inaan leedka bixiyo anoo 14 cishe joogu igu soo dalacay 293 waan u tagay marxuunki baa noolaa uu xalilay saacadda ka soo yaga maxay ka soo yaga imikana meel aad u dacwooto garanaysid meel aad u dacwooto oo loo geli karo xitaa dadka la siiyo leedka ka mas'uuliya bulshadu isma yaqaana halkan soo ka ma dhaafaysid marka waxaan leenahay waxa halka ka dhacay waxa ka qayb qaatay mudantii gobolka ka qayb qaatay cumaamaddii baa ka qayb qaadatay qof qofkii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin ninkii dilaya dad ayuu wacowdaa maadaama oo ay Soomaalidu ku mahmahdaa godiyay haddaan barkay kugu jirin geed yahoo uu geedkii godiyay haddaan barkay kugu jirin imaad jirteen meesha odaygii ku hadli lahaa isagu uu qaatay ee cumaamadiisi ku banaystay in caruur kalena bacadka la wado caruurtoodiina ay ku badbaadiyaan oo ganacsato lagu noqdo dhaqaale lagu helo waxa loo heli maayo dawladda sarena waxba laga saari maayo dacwada loo gudbiya dawladda sare madaxweynuhu uu yimi imika waan joognay dhibaatooyinka waaweyn ee lagala hadlay waa leedka waxa weeyaan leedka uu arkayaa cid hortaagan may fahanta anu waxaan oran lahaa gacanta dawladda ha lagu celiyo maalintii dalka lasoo galay warshada sida ay ahayd waxba nimankaasi kumay darsan wixii ummadda ay ugu yimaadeen ayay ku shaqeysanayaan ummaddiina naxariis waa weyday haddii ay weyday waxaan leenahay maalintaasay dadku ka tayo fiicnaayeen xagga leedhka because habar walba talaagadeeda ayaa gudaha ugu jirto screenka ku xidhxidhiya biyaha ayaa qalkeeda hortiisa la fadhiisan jirtay caruurteedana ay khatarada uga soo iibin jirtay maantase maanta sadanaan islaan u sameysay dukaamadii hagaagsanay waaweynaa la sharaxday dadku lacagta iska galiyeen waa la xiray anaga ka markhaatiya waa la xiray laguma shaqeyn karo dabka ayaan la xamilin dabka ayaan loo joogin ninkii maalin muraad u soo yeeshay uu ka arriyay magaalada magaalada hareeraheeda la degayo sheekho kale dadku u degeen raggii magaalada ka shaqeysanayay safar baa dilay way sii socdaan oo way soo socdaan ubadkii laguma hayn kara magaaladii iskuuladii waa ogtiino imtixaanka caruurtii markay ku jiraan kuleelka ka dhacaya waa nimi caruur baa iskuulada noogu jirta waraaqaha ayuu isku qoyayaan ardaygii demo oran karna marka waxa anagu ma taageersanin waxaanu soo jeedinaynaa aniga oo ku hadlaya afka commissionka xuquuqalinsaanka baahiyaha asaasiga waxbarashada caafimaadka biyaha iyo leedkaba intaba dadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan oo lagu ilaaliyo iyo amnigoodaba iyagana waxa aanugu baaqaynaa in wixii maxay ahayd tolay noocaas oo kale ah ee dad baa imika habeen dhaweyd halka ay ugu yimid waxay yiraahdeen dad baa leed lagu yeeshay waa laga jaray waa laga diidayaa in ay kolba in yar ku daraan laguma soo celinayo shirkad kaloo la tartamaysaana ma jirto oo cid baa u xidhantay meesha meel aad uga guurtaa haddaa maanta isqabsataan ma jirto guddi dhexe oo horumarneed ama arrimaha bulshada ka shaqeynaysa oo dacwadii loo gudbinaya oo shirkadda leedka la hadlaysaana ma jirto marka waxa weeyaan waxa imanaysa in la xidho ama qofkii hadla loo taga caqilkiisa la yiraaha leedhkiiba qofkaasi ka hadlaya naga qabsada inankiinaya leedhkaa laga jarayaa
وهدي لدونا وحللي يلايد بالا تابتي واسكر بالوكينيا ولا حريا مقالة داني لايد بيكو دقنتي يبيو بيه ينظافة دي يوحي كالي ودودو ين والا حيستا وما انت بربرا واكتين اني مقالو ينكو قونا ديفسان تهي لكن ارنت لايدكا wax alaaliyo xalo wali laga gaaray ma jirto waa caqabada koowaad ee gobolka haysta anagu soo jeedin baan leenahay soo jeedintayna waxaan leeyahay mar kale leeyahay madaxweynaha arrimaha gaaraba kamid tahay madaxweyne midba midba ka culustay leedka ugu culus bulshada berbera arinta leedka meel ha laga dhigo berberi waxay maanta ka dhimatay baahideeda koowaad tahay waa leedka walaydka commissionkuna xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo xaq baan la nagu leeyahay inaan weydiisan waxaan leenahay anagu waliba anagu reer berbera ayaanahay waan garanayaa berbera inay nolosha leedka ku xidhan tahay laakiin berbera dadka waxa ka raray shirkada leedka maxamed abdullahi soo fariistay star tv berbera hawladaha lacagaha xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaa u leeyna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furaniya xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal sim card kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil dahabshiil group